waxa deegaano ka tirsan gobolka Midoobay ee maamulka Galmudug ka jira abaar baahsan oo sababay in dad badan ku waxyeeloobaan waxaana meelaha abaarta ugu daran ka jirto kamida deegaanka Qaydare oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah wasiirka warfaafinta Galmudug Ahmed Sharaf Lagla ayaa sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Ahmed Sharaf Lagla ayaa sheegay in xaalad bini'aadannimo oo aad u daran ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Midoobay waxa uu si gaar ah u tilmaamay inay jiraan xanuuno ka dhashay abaarta wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay soo arkeen dad kala duwan oo nafaqo darro ay soo iyo dad kale oo abaartu saameyn ku yeelatay isla markaana waxa wasiirka warfaafinta uu ku baaqay in gurmad degdeg ah la gaaro dadka ay abaartu saameysay ilaa xaqiisna la aqbali mahay dadkii wax ku darsadaa u sooca wuxooda gool u siiya sababta waxa weey waxaan ogahay qeydare dadka u dhashay oo goowgaas degan 10 eel qodi karaan 10 eel kama rabna hal eel qodo hal eel qodo waxaad u jeedin geesahayga waxa taagan hal qori yaqaan ee waxa la arag oo la maqla ee waxa la arag oo la maqla ee dul dhooban yihiin boqolaalka kula qof waxaanu soo arag oo dul joogna oo kamarada ka arki doota dad daa walba leh oo nafaqo darro u daasan oo aan u daasan oo arabki tagay oo hanuun aan qabin waxaan rabaa inaan cadeeyo saacadaha soo socda ee dhibaato bini'aadnimo iyo wax ka dilaacaysa halka kan xoolaha haddaan dadka loo gurmin xoolaha ha loo gurmado magaalooyinka dadka loo qeybiyo Galmudug waxaanu digniin siinaynaa oo u sheegaynaa waxaan arkay ama haddaba jira gobolka Midoobay heedo badan ay jooga haddii waxay bilaabeen inay yiraahdo wax sahminayna hawe dadka wakiilada ka ah heedaha ee dawladdu il gaar ah ku haysa waa dad Soomaali ah laakiin dhaqan Soomaali aan lahayn intooda badan sababtu waxa weeye wax la qaadan kara ma aha in saakana la yiraahdo sahan aan ku maqanahay maxay sahminayaan abaarta lagu jiray gugiya baaqday deertii baaqatay intaas dhaw wax lagu sahmin waayo saaka lagu sameeyo waxa weeye haddii la ay ku idmaayo waxyaala kale oo la yaab kale wax ka mid ah bishan waa bishi fasxo holidaya leedahay marka arrintaas waa ka digaynaa waana lala xisaabtami doonaa abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Midoobay ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday 6 qof waxaana sidoo kale abaarta ku leedahay xoolo fara badan oo ay lahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo ku nool gobolka Midoobay ee maamulka Galmudug Abdullahi Ibrahim Cabdi Sumnu Stiifi magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland